salaadiinta wax garadka dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirweynihii maalmihii u dambeeyay magaalada Dhuusamareeb uga soconaya madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Dagal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaana ugu horreyn ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan qodobada ka soo baxay shirka, isagoona sheegay inay tahay mid wax weyn ku soo kordhin karta horumarka iyo nidaamka qaranimo ee dalka loona baahan yahay fulinta qodobada ka soo baxay shirka ku qabsoomay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Shirka ka socda Dhuusamareeb shir aad iyo aad aan uga dursugaynay ayuu ahaa. Wixii kasoo baxayna waa wax aad iyo aad aan ugu farxnay. Is afgarad iyo wax fiican baa kasoo baxay. Waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay iyo madaxda meesha ku shirtay, madaxda federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo maamul dowlad goboleedyada xubnihii dowladda federaalka. Waxaan leenahay wixii Soomaaliya ay ka sugeysay ayaa dhagahaygu maqleen. Waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranna ku daro maalmahan oo dhan ummadda Soomaaliyeed walwal waxaa hayay ama meesha lagu kala tagaa. Ilaahay mahadiis kunina kala tegin. Waxaa soo saarteen heshiis hor uga ah ilaa ay ka dhammaanayso. Waxaan ku boorinaynaa inaad heshiiskaas soo aftirtaan. Shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooda isugu yimaadeen, waxaan u arkaa in guul laga gaaray. Waxaan u arkaa qodobo la xalgalay inay ka soo baxeen. Waxaan u arkaa shirka loo baahnaa waqtigiisii loo baahnaa ku soo baagmay inuu yahay, saasaan u arkaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ballanqaadyada ay sameeyeen madaxda kala duwan inuu dhaqan geli doono. Runtii dadka Soomaalinimada jecel waxa ay filayeen baa soo baxay in madaxdii Soomaaliyeed ayagoo keligood ah oo cid u dhexayn intay shaahooda iyo hilibkooda meela fadhiisteen ay wax waddanka Soomaaliya anfacaya soo saaraan. Waxay runtii na tusinaysaa ifaalada cusub iyo sida ay madaxa dalku u dhisan yihiin. Dowlad goboleedyada ayaga lafti waxay sameeyeen tanaasul badan. Isku darka waxa dhan waxa soo baxay waxa weeyaan wax runtii lagu farxo, waddanka Soomaaliya anfici doona. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.